ururka samafalka ah ee anfac foundation ee fadhigiisu u yahay magaalada buurama ayaa maanta waxay dharka ciidda guddoonsiiyeen 416 qof oo isugu jira caruur iyo sidoo kale dadka danyarta ee ku nool magaalada buurama. wariyahayaga jaamac duda ayaa warbixintaasi buurama kasoo diray. ururka samafalka anfac foundation ayaa maanta deeq dharka ciidda ah gaadhsiiyey in ka badan 416 caruur ah oo isugu jira dan yar iyo agoon ku nool gudaha magaaladani Buurama. munaasabad seer sare loo soo agaasimay isla mar ahaantaana ka qabsoontay hoolka ballaadhan ee hoteelka Haldoor ee magaaladani Buurama waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka ka degmada Buurama, hoggaanka dhaqanka, culimaawdiin waxgarad, haweenka ururada kala duwan ee ka howlgala magaalada Buurama, bulshada qaybaheega kala duwan iyo danyarta la guddoonsiinayay dharkii ciidda. munaasabaddan oo hannaankeega dhicitaan ahaa mid si heer sare loo soo agaasimay waxa ugu horreyntii goobtaasi ka hadlay isla mar ahaantaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey tirada dadka la ciidsiinayo iyo deeqaha kala duwan halkii ay ka soo gaadheen. guddoomiyaha ururka samafalka anfac foundation samafalahinta cato shaare waxayna tilmaantay: ururka samafalka anfac foundation waa urur jira muddo sanad iyo 2 bilood ah. muddada uu jiray waxa uu ka soo qayb qaatay samafalka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo ay ugu weyneyd duufaantii Sagarwan. waxaanu ka qayb qaadanay caawinta dadkii ugu horreysay ee masiibooyinka duufaanada ku dhaceen, gargaaro iyo luhaya dadkii ugu horreeyay tagayaan ka mid ahayn. waxaanu ka qayb qaadanay beeraha aanu qodno oo siidhanu siinay iyo agoonta ciidsiintooda iyo dadka danyarta ah intoodu yar tahay raashinkooda loo dhigo, iyo maxaan ku raayay ceelalan qodnay. ururka samafalka anfac foundation waa u badan yahay hawsha uu qabtay, halkan kuma soo koobi karo. dankooga hadalka waxaa iska daba qaatay xubno ka socday ururada kala duwan ee ka howlgala magaaladani Buurama oo uu ka mid ahaa ururka haweenka qarankeena. maantana waxaa muuqata in midhaheedii anfac maalinba maalinta ka dambaysa ay kor u sii socoto oo ay ku xawli aad u sarreeya weliba ku socoto. sababtuna waxay tahay ninka danyaro u gargaara waxa weeyaan Ilaahay buu wakiil uga yahay arlada, oo wuxuu wakiil ugaga yahay inuu miskiinkaasi la iloobee laga tegi lahaa oo isagu gaadhsiiyo wixii risqi ahaa ee u soo marin. Hinde Cadoosh oo ah gabadh actifa oo u dhalatay gobolka Awdal kana shaqaynaysa horumarka gobolka, aad baan ugu hambalaynayaa ururkan Anfac Foundation. waxaan aad kaloon u hambalyaynayaa hablihii la shaqeeyey iyo shaqaalihii la soo shaqeeyey. waxaan kaloon hambalyaynayaa bogaadin celinayaa caruurta maasha Allah halkaa fadhida oo 500 ka yareyn lahaa ummadda. aad bay maanta farxad iyo liibaan iyo ducaba inaygu dhacday, intaasoo ubada iyo intaasoo waalida ood ka farxiseen oo salaadii lagu tukanayo ciiddii ku ciidayaan caruurtii maasha Allah. ani qiiray haysama hadli karayo, waan inii ducaynayaa anfac rag iyo dumarba, waxaan nagu ilaahay inaygu ducaynayaa miisaanka xasanaadka inuu eebba inaygu daro. bismillaahi raxmaani raxiim. anigoo ka mid ah waalidiinta danyarta ah ee magaalada Buurama ku nool, waxaan idiga mahadnaqayaa sidaad noogu soo dhaweyseen, eed magaranaysaayey had ciyaalka noogu ciidisiiseen, yaal niga mahadnaqayaa. hoggaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Soomaaliland oo dhankooga hadalka qaatay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa: anfac waxaan leeyahay anigu aamiin un baan odhan. anfac ereyga waa wanaagsan yahay, ereyga un baan aamiin lahay, ka Allah idinka dhigo. rasuul anbiyaa iyo mursaliin sayidina muhammad wa cala alihi wa saxbihi ajmaciin ama bacd. marka hore maayarka degmada mise salaamaan xogayaha gobolka, salaadiinta, culimada, cafwan sidoo kale xildhibaanada, dhammaan matasharta kala duwan, dhammaantii waxaad igu salaamayaa salaanta islaamka. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. sidoo kale halman hadalkuma jiree, waxa aan iloobay waa diinta soo fadhida ururada kala duwan, sidoo kale maama faysa oo qaybta bahdi ka nahay sharciga dhammaantiin. waxaanan maxaa kuulay jooga meeshan Haldooradii ururka, hadday haween tahay iyo hadday rag tahayba, iyagaa maxaan kuulay annagana nagu soo dhaweeyey. anagu markaa waxaan galoo meeshan ka soo qayb galay ummadda intii wax maxaa kuuliyay agoonta wax u taraysay ama dadka danyarta caawinaysay oo gaar ahaan dee ururkaa magacaanu sheegnaya ayaa halkan ka muuqda.
kolleyn waxaan joognaa dharaar khayr leh, maalin khayr leh joognaa. 28-kii Ramadaan weeyaan 29-na way ku dhammaanaysaa baa la leeyahay. Waa maalin weyn, iid baa ayna soo gashay. Ururkaa la yidhaahdo Anfac Foundation sidaa ugu dadaalay oo agoomahan ugu dadaalay iyo inta ka aqbashay ee maayarku kow ka yahay baayac mushtarigu laba ka yahay intii haddana la xidhiidha inta dibadda ka dhagaysanaysa iyo inta dalka ka dhagaysanaysa waxaan leenahay ha la taageero Anfac Foundation meel kastaba ha laga soo taageero sanadka sanadkiisa waxaa wax ka badan ummadda ha loo qabto kuwii u soo jeeda ee ka shaqeeya ee ku dadaalay la kulma laydinqaadarka Allah inaga dhigo Allah inaga dhiga gebigeenba waxaa kaloon aad iyo aada u soo dhoweynayaa oon aada u salaamayaa maayarka maayar Saleebaan oo halkan laga sheegay inuu aad iyo aada uga qayb qaatay caruurta agoontee danyarta ah iidoodii iyo inta kale la midka ah aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa waxaa kaloon aada u soo dhoweynayaa hay-adda Anfac horta magaca dee waa laga soo sheegay ku noqon maayo Xildhibaan Cabdi Cismaan Dhagaweyne oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Boorama xogayaha gobolka Awdal oo iyaguna dhankooga hadalka iskaga kala dambeeyay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa wax kastaba waa Anfac Anfac yaacna macna ay leedahay waa macna ballaaran runtii Ilaahay waxaan uga rajaynayaa oo uga baryayaa beriyaha Ramadaan ee ciidda aynu ku jirno maanta waa ciid kolkee kuwa gartay ee hantidoodii ku bixiyay ee juhdiga geliyay ee intaa u shaqeynayay ee habeen habeenada ka mid oo soo booqday Anfac yaani waqtiga ay shaqeynayeen iyo siday u shaqeynayeen iyo dadka ay siday ahaayeen runtii aniga way dhiirri gelisay way soo jeedisay indhahay runtii barnaamijkan ciidsii walaalka ee Anfac Foundation ay wadaan bilowgii hore kulankii u horeeyay ee maayarka iyo Anfac yeesheen xiriirkayga anigaa iska lahaa alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay si qurux badan buu soo dhameystiray Mayor Saleeban Xasan Xadi duqa degmada Boorama oo isagu ka mid ahaa shakhsiyaadkii deeqaha kala duwan soo gaarsiiyay ururka samafalka ee Anfac Foundation oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu mahadnaq ballaadhan u jeediyay ururka samafalka Anfac Foundation isagoo tilmaamay maanta doonayna ka cadeeyo waxaan doonaynaa inaad kala shaqeyno wax kasta oo wanaagsan ururka Anfac hadaa tihiin magaceega xildhibaanka iyo mas-uuliyiintii iga horeysay way sheegeen waa uu na anfacay runtii ummadana uu anfacay dhalinyar kalo badan oo aad u firfircoon nala joogi jirtay sida sahal iyo iyaguna waa naaficeeno kaalintoodii way buuxiyaa khayr Allah siiyo inaan ciidsiino hadday tahay waayo 416 baa maanta la ciidsiinayaa oo caruurtii danyarta ahayd ama agoon isugu jira gacan Ilaahay baa horta lagu dhargaa si kastaba ahaatee ma aha markii ugu horeysay danyar iyo agoon noocan ah uu ciidsiyo ururka samafalka ee Anfac Foundation waxa la xasuustaa xilligan oo kale inuu ciidsiyay in ka badan 400 oo caruur ah si kastaba ahaatee kuma eko oo kaliya dharka ciidda balse waxa uu ka qayb qaataa caawimada kala duwan ee la gaadhsiinayo danyartii dadka ay hayntoodu yartahay Jaamac Hussein Jaamac Dude Somali Cable TV gobolada galbeedka Soomaaliya